muqaalkani aniga ayay igu saabsan yahay laakiin se gabagabada muqaalka adiga ayay ku saabsanaan doona sababtoo ah muqaalkani wuxuu ku saabsan yahay ka faa'iideysiga fursada muddo 10 sano ka badan waxaan ka shaqeynayay qaybaha warbaahinta anigoo marar badan si gaar ah u shaqeysan jiray haddaba waxa caqabad iga haysan jirtay in aan helo qalab casri ah oo hawshayda ii fududeeya iyadoo aan dalka gudihiisa laga heli karin balse marka aan ka dalbado dalka dibadiisa ay adkayd inaad hesho cid kuu soo qaada khidmad oo badan ama marar badan waqtiga lagugu keenayo oo aad u fara badan waa niyad jabay balse maan guusan dadaal badan kadib waxaan helay fursad marka waxaan hubaa inaan guulaysan doono diiradda saar daqiiqadaha soo socda sababtoo ah waxaan kugu hayaa sheeko aan rabo inaan kuu sheego jamhuuriyadda somalilan gaar ahaan magaalada hargeysa waxaan kula kulmay oo aan rabaa inaan idin baro iimaan magacaygu waa iimaan cabdiwaaxid sheekh axmed oo ah asaasaha shirkada iimaan co group iimaan waxay ku dhalatay dalka dibaddiisa iyada oo waxbarashadeeda halka ku soo qaadatay balse markii ay dalka timid waxa ay dalbatay shaqooyin badan si ay u shaqaysato oo nolosheeda u maarayso laakiin minna kuma ay guulaysan intaa kadib waxa ay bilowday inay la timaado fikrad cusub taas oo ah inay fudaydiso alaabaha dalka dibaddiisa laga keeno gaar ahaan adoo u dalbanaya habka online-ka fikrad ganacsi waxay ugu bilowday ugu abuurtay waxa weeyaan dalka markan saa galnay qorba joogna annagoo ah oo fursad raadinayna inaan ku shaqeyno waxaan saabaranay iyo waxaa dalka anfacayay bulshada anfacaysa marka fursada shaqada dalka aad bay ku yar tahay waxa qofku mar kasta u baahan yahay inay isagoo isxoojiyo oo shaqo fiican isku abuuro iyo bulshada u sii faa'ido halkaas ayay ka bilowday bilowgii qaybtan soo socota waa sheeko dhab ah oo aanan weli rumaysan karin halkan ayayna ka bilaabmaysaa caqabadii u horreysay oo iga hortimid waxay ahayd xagga locationka alxamdulilah ilaahay wuu ii fududeeyay sitaas aan igu keena shirkada ayaa ii keenta okay ka hor inta aanan sii wadin waxba kama aqaano iibka online-ka markii aan baadhayay sheekada muuqaalkan waan yaabay sida qof kasta oo i daawanaya markii aan la kulmay iimaan waxaan weydiiyey habka uu qofku alaab meel kale taala uga dalban karo khadka internetka habkii qofku ku dalbanayo waxa weeyaan inay whatsappka in la soo xiriiro linkigiina soo diraya iyo sawirka sheegii u baahan yahay waa muhiim taas ayaa tafaasiisha sii kala sheegaysa hadii saas noqonayo magac noqonayo nooc noqonayo number noqonayo wixii noqdaba ahami shay waxa weeyaan inay qofku saaraacyo si tartiib ahaan linki and sawir intaa kadib waxa maalinba maalinta ka dambaysay isu soo tarayay macaamiisha adeegan ka faa'iidaysanaysa oo aan anigu ka mid noqday waxaagaag daawad yaaloo arkaysaan maanta inaan adeegtay alaabtii koowaad maaha mar labaadna maaha mar saddexaadna maaha alaabaha qaar halkan ku jira ma qiyaasi kartaan waxa sugayay ilaa 2018 oo marar badan iga dibacday marar badan alaabtii alaabaan ahayn lay keenay marka waa markaagii daawaday wax rajeynaya insha allah inaad alaabtaada waqti degdega lagugu keeni doono iyada ammaana qiimihii aad online-ka kaga aragtayna lagugu keeni doono insha allah warkeedu waxa uu ku baahay baraha bulshada isla markaana waxa ay bilowday inay alaabo kala duwan u keento macaamiisheeda iyada oo ganacsigeygu gaadhay guud ahaan wadamada geeska afrika noocyadaha alaabaha u badan aan keeno mar kastaba dumarka meel kastaa hor istaagayda maasha allah ah oo kala garanayaa noocay u baahan yihiin ama alaabtay adeega ku qaban karayaan shaqadooda iyo howlahooda marka alxamdulilah halkaas aad iyo aad ayay ku faraxsan yihiin qaybta makeupka haday noqonayso qaybta cosmetica qaybta decorationka qaybta darka talabaad waxay noqonaysaa alaabtii beebiga ta saddexaad waxay noqonaysaa alaabtii ragga ta afaraad waxay noqonaysaa baagagdii iyo kuwii ganacsada u baahnaa inay ku qaataan alaabtii bulshada u sii faafin lahaayeen iimaan hadda waa gabadh ganacsata ah iyada oo fursad shaqo u abuurtay in ka badan 8 qof oo shaqaala ah isla markaana waxaa kor u kacday aaminaadda ay dadku ku qabaan adeeggan Iimaanka Group everything. Iimaanka Group everywhere. Iimaanka Group at any time. Iimaanka Group Eastie and Westie we are the bestie. So welcome. Waxaad arkaysaa in sheekadeedu aysan ahayn taajirnimo. Muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay kacdoon socda. Wax kasta oo aan ka naqaano suuqa online-ka
bangiyada iyo maaliyadda ayaa isbedelaya sababtoo ah horumarka tiknoolajiga awgeed. Waagii hore dadka hodanka ah unbaa garanayay sida loo taajiro, balse hadda xaaladdu sidii hore maaha. Waxaa jiray gabadh shaqo la'aan ah oo hadda noqotay ganacsato. Ma jirto si ka wanaagsan oo loo sheegi karo, mustaqbalkeedu wuxuu noqon doonaa mid xiiso leh. Waxaan ilaa muuqaalkan, inkasta oo aniga igu saabsan yahay, balse adiga ayuu kugu saabsan yahay. Waayo, maalin ayaad guuldareysan doontaa mar, laba ama saddex. Laakiin waxaad dhawaan ogaan doontaa guuldarro kasta in aad wax ka baran doonto. Anigu waxaan ku qanacsanahay inay guuldarradu tahay waxa ugu wanaagsan ee ku dhaca ama kugu dhaca ka hor inta aanad gaadhin guusha. Kulan dambe iyo toddobaadka soo socda.